kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka aadan oo kale shanta TV aad ka daawataan. Qodobada warkeennana waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Roob oo Cali Mansuur oo codsi u diray xildhibaanada uu ku matalo golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya, xilli ay hadalay in xooggan ka dhalatay magacaabistiisa. Fuad Shongole oo ahaa ninkii hogaaminaya weeraradii ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen dalka Itoobiya oo markii ugu horreysay la hadlay warbaahinta, bixiyeyna xog la xidhiidha dagaalkaasi, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo abaabulaya mooshinka dhanaha xukuumadda uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si weyn loogu kala qaybsamay. Qodobadaas iyo kuwa kaloo intaasi ka faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan. Fadlan haddii aadna cusub tahay subscribe, saar gambaleelkana fura si aad ula socoto wararka iyo warbixinadaan halkan soo gelino. Aynu ku bilownay daawadayaal, sida hordhaca wararkeenna aad ku maqasheen, golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ayaa bilaabay xidhashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay uga helaan codka kalsoonida, ka gadaal markii oo xubnaha baarlamaanku ay ku kala qaybsameen xukuumaddii uu soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirada durbadiiba qaabil xildhibaanada beeshooda ku matala baarlamaanka 11-aad ee dalka waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Roob oo Cali Mansuur oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo isaga hadal hayn gaar ah dhalisay magacaabistiisa lagu soo daray golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Mukhtaar Roob oo Cali Mansuur ayaa waxa uu la kulmay xildhibaanada beeshiisa liisan ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu ka codsaday in codkooda kalsoonida ay siiyaan xukuumaddan uu soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana sidoo kale xubnaha uu la kulmay Roobow ee beeshiisa ku matalaya ee baarlamaanka u gudbiyey codsi la xidhiidha in sidoo kale xildhibaanada kale ee Koonfur Galbeed ay ku qanciyaan in la meelmariyo xukuumadda isla markaana aan la hor istaagin magacaabista Roobow. Xildhibaanada ugu badan ee laga cabsi qabo inay kalsoonida u diidaan xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ah kuwa laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama madaxweynaha maamulkaasi oo si dhow ugu xidhan yihiin lafta gareen uu ka carooday soo magacaabista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha lagu soo daray. Sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda Gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ka mid ahaa xubnaha degdega u qaabila xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka si ay u siiyaan codka kalsoonida. Wasiir Jaamacad Akhal ayaa sidoo kale muujiyey inuu la kulmay xildhibaanada beeshiisa, waxaana tiradani wasiirada si ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xubnaha uu soo xushay kula taliyay in wasiir kasta ay uu xildhibaanka beeshiisa weydiisto codka kalsoonida. Kulamadani ay bilaabeen wasiiradu ee xildhibaanada looga codsanayo kalsoonida waxay ku soo aadayaan iyada oo beelaha gel iyo midhafle ay si weyn u saloogeen kuraasta lasoo magacaabay ee golaha wasiirada, sidoo kalena xubnaha ku matalaya wasiirada aan lagala tashanin iyaga. Inta badan xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada olole lagu diidayo ansixinta xukuumadda cusub ee lagu dhawaaqay, waxayna qaarkood baraha bulshada ku soo qoreen inay saloogsan yihiin boosaska laga siiyey xukuumadda iyo inaan lagala tashanin kuwa hadda la siiyey. Xilalka digiri iyo mirafle laga siiyey golaha wasiirada ayaa kala ah wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda xanaanaha xoolaha, iyo wasaaradda ganacsiga, iyo sidoo kale wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa in wasiirada saamigooda ee nidaamka 4.5-ka ay wada heleen beelaha digil iyo mirafle, inkastoo ay saluugsan yihiin boosaska wasaaradaha la siiyey iyo sidoo kale in xubnaha loo magacaabay ee kasoo jeeda beelahooda wax wada tashi ah lagala samaysanin. Xildhibaanada digil iyo mirafle waxay ku doodeen in wasaaradaha la siiyey ay aad u hooseeyaan oo ay wasiirada si u badan yihiin, waxaana xusid mudan in xubnaha baarlamaanka kasoo galay Koonfur Galbeed ay laba jabaar ka badan yihiin kuwa ka yimid maamul goboleed kasta, taasi oo cabsi weyn ku abuureysa ansixinta xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay leeyihiin awood xooggan oo ay ku muquunin karaan kalsoonida baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya, waana taas mid keentay in laga walwalo halka codkoodu uu aadi doono xildhibaanada Koonfur Galbeed marka la galay doorashada madaxtooyada 15-kii bishii May ee sanadkan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa dhammaantood waxay taageersanayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waasi oo
loo soo gaarsiiyey kaalinta labaad ee doorashada. Hase yeeshee, waxaa ka guuleystay xildhibaanada maamul goboleeyada kale badankoodu isku tagtegay, isla markaana cod ka siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Giraan oo markii horeba badankooda kuraasta u boobay xildhibaanada ka soo galay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu hadda dabada ka riixayo daluugga ay muujinayaan xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Lafta Giraan ayaa sidoo kale waxa uu cadho ka qaaday magacaabista Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo si isaga madaxweyne looga dhigo Koonfur Galbeed, laga soo xidhay magaalada Baydhabo, muddo dheerna xabsi guri ugu jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana uu aaminsan yahay in magacaabinta Roobo ay ka dhigan tahay tuulaan lagu qaadayo Lafta Giraan loogana tuurayo talada maamulkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo daray golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, kaasi oo isagana Lafta Giraan uu soo diiday kursigiisa xildhibaannimo ee uu ku fadhiyey baarlamaanka tobnaad, isla markaana hadda cadaawad siyaasadeed ee kala dhexayso haatana Fuad Shangole oo isla markaana kamid ah madaxda ugu sarreysa ururka Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay tan iyo markii ay dowladda Itoobiya sheegtay inay ku dishay dagaal ka dhacay xuduud beenaadka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib weerar xoogan oo Al-Shabaab halkaasi ku qaadeen, isla markaana uu horkacayay Fuad Shangole. Fuad Shangole waxa uu ahaa ninkii majaraha u hayay duulaankii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, halkaas dagaal qaraadho u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya ayaana waxay sheegtay inay dishay saddex sarkaal oo uu ka mid yahay Fuad Shangole oo ahaa ninka hogaaminayay dagaalkaasi, sidoo kalena ka mid ah madaxda sarsare ee ururka Al-Shabaab. Faado la hadlay warbaahinta Waaka aniga oo nool oo la hadlayo muslimiinta, waxaan u sheegaynaa muslimiinta inaan noolahay oo aan sharaf leehay, waa siduu hadalka u dhigay, waana caafimaad qabaa, ayuu ku yidhi hadalkii Fuad Shangole. Sidoo kale waxa uu ku goodiyay in weeraro hor leh ay ku beegsan doonaan ciidamada Liyu booliska, dhanka kale iyagoon ciidamada Liyu booliskuna wacad ku maray inay dhammaan bacagta marin doonaan kooxaha argagixisada ah. Fuad Shangole ayaa ah madaxa maamulka iyo tashkiilinta dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale Shangole wuxuu ka mid yahay madaxda Al-Shabaab ee dowladda Mareykanku ay madaxooda dul dhigt malaayiinta doolar. Madaxa sirdoonka ee dalka Itoobiya Tasfaye Ayelo ayaa dhowaan u sheegay wakaaladda wararka ee Itoobiya inay dileen saddex hogaamiye oo uu ka mid yahay oo la sheegay inuu yahay madaxa Al-Shabaab u qaabilsan abaabulka oo ay kooxdu ka wado xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu la leeyahay gobolka Bokole ee Soomaaliya. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Al-Shabaab ay guulo kala gadisan ka sheegteen dagaalla isxigxiga oo ka dhacay deegaanada xuduudka, isla markaana dhex maray dagaalyahanada kooxdaasi iyo ciidamada gaarka ee Liyu booliska ee Soomaalida Itoobiya. Fuad Shangole wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey haatana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa waqtigan abaabulaya mooshin ka dhanaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare, kaasi oo ay ku doonayaan in la meel mariyo in xukuumadda aan la horkeeni karin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Inta badan xildhibaanada ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay wadaan olole lagu diidayo ansixinta xukuumadda cusub ee lagu dhawaaqay, iyagoo cuskanaya sababo kala duwan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaa weelinaya xildhibaano kale oo ka soo jeeda maamul goboleeyada kale ee waddanka, hase yeeshee aan tiro badnayn, kuwaasi oo iyaguna doonaya in mooshin laga gudbiyo xukuumadda la soo dhisay iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare. Xildhibaanadaas oo qaarkood baraha bulshada qoraallo ku soo qoray ayaa sheegay inay diidan yihiin qaabka loo qeybiyo xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ka soo galay Koonfur Galbeed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu baalmaray abqaybsiga beelaha iyo awoodda dowladnimada, wuxuuna si cad u sheegay inuu madaxweynaha reerkiisa siiyo xubnihii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cali Xasan ayaa halkudhagii madaxweynaha ee ahaa isu bedelay Soomaali dhexdeeda dirirsan, dunidana la dirirsan.
xasan libaanada laga soo doortay kufur galbeed ayaa muqdisho ka wada dhaqdhaqaaq xoogan waxaana sidoo kale jira maamul goboleedyo kale ka soo jeeda oo diidan qaabka loo qaybsaday golaha wasiirada oo ay aaminsan yihiin in lagu dulmay beelahooda madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaare xamse ayaa dhankooda olole xoogan ka wada si loo ansixiyo wasiirada waxaana la filayaa in toddobaadka soo socda la horgeeyo baarlamaanka golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay golaha wasiirada ayaa waxaa sidoo kale ku jira wasiiro badan oo aan ahayn xildhibaano taasi oo ka dhiga inay shaqo culus ay u taallo xasan sheekh iyo xamse inay xukuumadda marsiiyaan golaha shacabka xubno badan oo ka mid a golaha wasiirada ayaana hadda ku jirin baarlamaanka taasi oo keenaysa inuu yimaado galaangalka ee golaha wasiirada magacaaba ay ku dhex leeyihiin xubnaha baarlamaanka maadaamayna ka dhex ololeyn karin oo ayna ka mid ahayn golaha shacabka xildhibaanada kale ee taageersan kuwa koonfur galbeed waxaa ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda beesha mareexan kuwaasi oo saluugsan qaabka beelaha daarood loogu qaybiyey wasiirada ay ku leeyihiin xukuumadda federaalka ee soomaaliya waxayna sheegayaan inuu dulmi weyn ka dhex jiro waxayna ku eedeynayaan xasan sheekh maxamuud inuu siiyey beeshiisa wasiiradii ugu qiimaha badnaa qodobkaas ayaa warkeenna ugu dambeeyey sidaasi nabadgelyo.